xog aan helnay ayaa sheegaysa in sidii hore ay isaga soo dhowaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe isla markaana ay inta badan isfaham hoose ka gaareen doodii ka taagnayd arrimaha Jubbaland. Mas'uuliyiintan oo laba jeer kulan ku yeeshay Dhuusamareeb intii uu socday shirka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa kadib jiray xiriir dhexmaray dhinacyo ka kala socday kuwaasi oo ku heshiiyey in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland iyo kan qaranka lana qaboojiyo xiisada. Farmaajo iyo Madoobe ayaa ku heshiiyey in shir dib u heshiisiin loo qabto beelaha Jubbaland waxaana shirkaasi uu ka dhici doonaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey si loo xaliyo tabashooyinka beelaha iyo siyaasiyiinta qaarkood. Tallaabadii ugu dambeysay ee muujisay isku soo dhawaanshaha labada dhinac ayaa ahayd go'aankii dowladda Soomaaliya Arbacadii ku qaaday xayiraadda duulimaadyada caalamiga ah ee saarneyd magaalada Kismaayo iyadoo fasaxday in diyaaradaha rakaabka caalamiga ah ay toos u tagaan ugana dhoofaan garoonka Kismaayo iyagoo soo marin magaalada Muqdisho. go'aanka dowladda Soomaaliya ay dib ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee tooska u tagay Kismaayo ayaa qayb ka ah fulinta heshiis Madoobe iyo Farmaajo ay horay u gaareen. siday tilmaamayso xogtaan helnay qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen isla markaana aan warbaahinta la wadaagin waxa kamid ah in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso ciidamadii ay geysay Gado, in dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadooda u siiso gudoomiyaashii Gado ee la xiray iyo qodobka saddexaad oo ah in dib loo fasaxo duulimaadyada tooska ah ee Kismaayo waxaana qodobkan uu noqday midkii ugu horreeyay oo dowladda Soomaaliya fuliso. ila wareedii ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo oo hadda dhinacyo badan ay kaga furan yihiin dagaal siyaasadeed uu garowsaday in sii socoshada dagaalka Jubbaland aysan hadda waxdan ugu jirin. dhinaca kalena ciidamada difaaca Algeria ayaa maalintii shalay ahayd ka digay in la hubeeyo qabiilada Liibiya inta ay socdaan colaadaha dagaal iyagoona tusaale u soo qaatay Soomaaliya. ciidamada ayaa sheegay in haddii arrintaas ay ka digeen ay dhacdo ay Liibiya isku bedelayso Soomaaliyada cusub taasoo qayb ka noqonaysa gaf ay ka caroodeen shacab badan oo dowladda Algeria mar kale ka soo gaaray Soomaaliya. wargeyska ciidamada Algeria oo baahiyay arrinkaas ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan laga feejignaado in hub loo gacan geliyo qabiilada Liibiya midaasoo caqabad hor la ku noqon karta nabadeynta Liibiya. xaaladda cusub ee maanta ka jirta Liibiya waxay ka halis badan tahay inta uu qof walba qiyaasi karayay waxaana arrintaasi Liibiya ay ka dhigi kartaa Soomaaliyada cusub ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ciidamada Algeria. hadalkan ayaa la micno ah mid horay uu u jeediyay madaxweynaha Algeria Abdelmajid oo ka digay in Liibiya ay xilligan noqoto Soomaaliya cusub isagoo la xiriirinaya dagaalada sukeeye ee ka dhacay Soomaaliya 1991. madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wali laga sugayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo bedel u noqonaya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo si lama filaan ah meesha looga saaray. Farmaajo ayaana maalmihii la soo dhaafay wada tashiyo ku aadan ciida uu soo magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uuna madaxweynaha wareysi la yeeshay dhowr xubnood oo xilkaasi madaxtooyada la doonayso midkood. magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayay in madaxweynaha dedejiyo si xukuumadda kumeel gaarka ee hadda shaqada wada loo helo xukuumad rasmi ah oo shaqada kala wareegta bilooyinka dowladda u harsan. warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr qorshe uu rabo inay hirgalaan awgeed uu dib ugu dhigayo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. qorshaha koobaad uu rabo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay tahay inuu rabo in xildhibaanada golaha shacabka muddo kororsi ay ku dhawaaqaan ka hor intuusan ra'iisul wasaare cusub soo magacaabin. waxaa sidoo kale la sheegayaa in qorshaha kale uu madaxweyne Farmaajo wato ay tahay in uu dib u dhaco shirka lagu balansan yahay inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb si ka hor go'aano adag u soo baxan lana fashiliyo heshiiskii Dhuusamareeb ee lagu gaaray. dadka siyaasadda falanqeeya ayaana aaminsan in madaxweyne Farmaajo ka shaqeynayo qaab kasta uu ku heli karo muddo kororsi. waxa uuna madaxweynaha isbaheesi la samaystay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada si uu ugu gogol xaaro muddo kororsi. siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaana kabiya diidan in doorashada dalka dib loo dhigo sidoo kalena madaxweyne Farmaajo samaysto muddo kororsi aan raali looga ahayn. ridista xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre hogaaminaya ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn madaxtooyada kaleedahay uu ahaa in lagu fashiliyo shirkii Dhuusamareeb sidoo kalena lagu sameeyo muddo kororsi 2 sano ah. dhanka kalena Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa shaaciyay halka uu salka ku hayo khilaafka dowladda. Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyow ayaa markiisii ugu horeysay ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya
xilli ay madaxda ugu sareysa dalka ku kala tageen khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay doctor cabdiraxmaan baadiyo ayaana sheegay in khilaafka uu yahay wax soo noqday kaas oo hadda si weyn uga dhex taagan dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraheedii daaqada looga saaray khilaaf la xiriira doorashooyinka wuxuuna si cad u sheegay in khilaafkaasi ay salka ku hayaan rabitaano shakhsi ah oo dalka uu horseedi kara jaawareer siyaasadeed oo cusub sidoo kale waxa uu xusay in khilaafka uu ku qotamo waxa uu ugu yeeray faham xumada dowladda federaalka ee dimuqraadiga ah oo madaxda dalka ka hor istaagi lahayd inay fuliyaan rabitaankooda shakhsiga ah doctor baadiyo ayaa waxaa kaloo u khilaafka soo noqda ku sheegay mid ay qayb ka tahay jiritaan la-aanta maxkamad dastuuri ah oo soo saari karta go-aano lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan khilaafka siyaasadda ee hadda taagan salkiisu waa faham xumada dowladda federaalka ah oo dimuqraadi ah waa federaal oo awood wada qaybsan tahay oo ruuxna sida uu rabo ma samaysan karo ayuu ku yiri doctor baadiyow qoraal uu ku baahiyey bartiisa facebooka wuxuuna intaasi sii raaciyay si loo xaliyo khilaafka waxaa maqan maxkamad dastuuri ah oo go-aankeeda lagu kalsoonaan lahaa sidaasi daraaddeed ma hureyso in madaxdu gasho heshiis wadar ogol ah si looga badbaadiyo dalka jahwareer siyaasadeed oo cusub hadalka baadiyow ayaana ku soo aadayay xilli dalka uu ku jiro khilaaf siyaasadeed oo xogan islamarkaasna laga cabsi qabo in gebi ahaanba lagu kala kaco shirka dhuusamareeb 3 oo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga arinsanayaan nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan Muuse Biixi oo ku gacan saaray dalab uga yimid wafdigii ka socday Shiinaha madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyay ka warwareegayay inuu la kulmo wafdi kala duwan oo ka socda dowladda Shiinaha ayaa ugu dambeyn qaabilay shalay kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa xog ee helayso dabagalka wararka ayaa sheegaysa in wafdiga Shiinaha ka socda ay madaxtooyada Soomaaliland u gudbiyeen dalab ku saabsan u jaridda Taiwan oo uu hore u dhaxmaray heshiis rasmi ah labada dhinacba oo uu hore u dhaxmaray heshiis rasmi ah Soomaaliland iyo Taiwan Muuse Biixi ayaana gabi ahaanba ku gacan saaray dalabka ay u gudbiyeen mas'uuliyiinta Shiinaha ee uu la kulmay sida saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliland ee uu xaqiijiyeen dabagalka wararka diidmada Biixi ee dalabkaas ayaa waxa si weyn uga carooday safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo isagu Hargeysa u joogay wiiqista heshiiska Taiwan ee la saxiixatay Soomaaliland safiirkan oo maalmihii ugu dambeeyay dowladiisa Shiinaha ku qasabtay in ay dabacsanaan badan u muujiso xukuumadda Soomaaliland ayaa si dhaba loo ogeyn waxa uu kaga falcelin doono go'aanka Muuse Biixi safiirkan ayaana la fahansan yahay in uu door weyn ka ciyaaray keenista wafdi heer sare oo ka socda dowladiisa kuwaas oo si wada jir ah Muuse Biixi ugula kulmeen madaxtooyada haase yeeshee aan si cad loogu xusin magaciisa warkan ka soo baxay qasriga Soomaaliland xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi ayaa weli ku madax adkaanaysa xoojinta xiriirka cusub ee Taiwan iyadoo labada dhinacna ay si rasmi ah isku widaarsadeen wakiilo xiriirkaasi ayaa waxaa horey si adag uga biyadiiday Shiinaha oo isagu sheegtay in Taiwan ay tahay jasiirad ka tirsan dhul weynihiisa halka iyaduna ay ku doodeyso taasi bedelkeeda inay tahay dal madax bannaan kiiska muwaadin Soomaaliyeed oo Denmarkna sharcigii kala noqotay ayaa maxkamad horyaala Cabdicasiis Axmed Cumar waa muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah ku noolaa dalka Denmark dhowaan ayaa dowladda dalkaasi ay sheegtay inay sharcigii ay kala noqotay kadib markii uu sharcigii ka dhacay iskuna dayay inuu dib u soo cusboonaysiisto warbaahinta dowladda ayuu la soo xiriiray isagoo jooga dalkaasi waxa uuna uga waramay dhibaatada dalkaasi ku haysata iyo sababta loogala noqday aqoonsiga baasaboorka waxaan ahay buu yiri muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Denmark waxaana jooga Denmark muddo 5 sano sharcigii wadanka ayaa iga dhamaaday 2019 bishii Julaayo waxaan tagay halka laga soo cusboonaysiisto sharciga waxa ay yiraahdeen annaga jawaab ku sii doono bilooyinka dib jawaabti ayaa noqotay waxa kala noqonay ogolaanshihii wadanka aad ku joogtay waa inaad wadanka uga baxdaa muddo 7 cisho ama aad ku qabsataa lawyer ayuu yiri Cabdicasiis Axmed Cumar muwaadinka Soomaaliyeed ayaa wareysigiisa ku sheegay in mustaqbalkiisa ee joogitaanka dalkaasi ay ku xiran tahay alla ka soo $1,700 taas oo qareenada ku qabsanayo si uu helo xuquuqdiisa Cabdicasiis Axmed Cumar wuxuu intaas ku daray inuusan awoodin inuu qarashkaasi iska bixiyo lacagta biilka uu qaatana ee waalidkiisa in yar ku biilo inta kalena noloshiisa uu ku maareeyo taas oo keentay inuu u qeyla dhaamiyo walaalihiisa Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyay waxaa sii kordhaya dhibaatooyinka dhanka sharciyada ah oo ay dadka soo galootiga kala kulmaan dowladaha reer Yurub iyadoo ay jiraan dad badan oo ilaa iyo haatan sharciyo aanan helin kuwa sharciyada lagala noqday iyo dhibaatooyin kale oo ay dadka la kulmayaan ugu dambeyntiina Maxamed bin Salman ayaa isku dayay inuu dalka Canada dilka geysto
koox waxdisha oo uu soo diray maxamed bin salmaan ayaa la sheegay inay isku dayeen inay galaan wadanka Canada si ay u dilaan sargaal sare oo hore uga tirsanaa jiray sirdoonka Sacuudiga oo lagu magacaabi jiray Saad al-Jabari. kiis dacwada ayuu Saad al-Jabari u gudbiyay maxkamadda dalka Mareykanka. kiiskan uu ku faahfaahiyay qorshaha lagu dili lahaa iyo abaabulka maxamed bin salmaan. maxkamadaha federaalka ee Mareykanka ayaa ogol in la keeno kiisaska la xiriira dalalka shisheeye. Saad al-Jabari oo hore u ahaan jiray sargaal sare oo sirdoonka Sacuudiga ayaa hadda baxsad ku jooga dalka Canada, wuxuuna sheegay in Sacuudigu uu kooxdan waxdisho ku soo abaabulay dalka Mareykanka gudihiisa, isla markaasna kooxdan waxdisha lagu celiyo xuduudda dalka Canada. kooxdan oo lagu magacaabo guutada Shabeel ayaa isku dayeen inay dilaan Saad al-Jabari 13 maalmood kadib markii uu dhacay dilkii suxuufigii Jamaal Khashoggi oo sidoo kale sirdoonka Sacuudiga ku dileen magaalada Istanbul, Turkiga 2 Oktoobar 2018. kooxdan oo isku dayday inay Canada gudaha u galaan ayaa waxaa dib u celiyay ciidamada ilaalada xuduudaha Canada oo ka shakiyay. raggan ayaana iskugu jiray kuwa khabiir ku ah tirtirida raadadka goobaha dambiyada ee ka dhacaan iyo saraakiil sirdoonka Sacuudiga ka tirsan. dowladda Sacuudiga ayaana la sheegay in bishii Maarso afduubatay oo xabsiba ay ku hayso caruurta uu dhalay Saad al-Jabari iyo qaar kale oo kamid ah qaraabadiisa ku nool dalka Sacuudiga. falkan ayaana qayb ka ah cadaadiska maxamed bin salmaan saarayo ninka mucaaradka ku ah. kiiska dacwadda ee hadda horyaala maxkamadda Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay magacyada dadka mucaaradka ee u dhashay Sacuudiga ee qurbaha ku nool ee ku jira dadka uu dilka ku xukumay maxamed bin salmaan. ninkan iminka dacwadda ku soo oogaya maxamed bin salmaan ee falkaasi isku dayga ee la fashiliyay lagu doonayay in lagu qaarijiyo ayaa hore uga tirsanaa sirdoonka Sacuudiga. waxa uuna sheegay inuu gacanta ku hayo xogag sirdoon oo muujinaya dambiye adag oo uu galay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga maxamed bin salmaan.